أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورك صبحنما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود دا ورك يقدم بي يوا صبحنما أربعة خضبا حساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك عيد واناكسن عيد موارك ميل كستو آد جوكتان حق حساسي حسن شيخ محمود او ور عصب كسو ساري هشيس كدورة شدا مدحوينه وقتي وكدعي محمد عبد الله فرماجو او لعيدي عيد مدح حوق الدلك الصوماليات انكو هرية مدحويني هرية صومالية مدنى حسن شيخ محمود او موقال صو دوبي ايا كهدلي مناسبة عيد الاضحى شلينكو ادنيت مالين تكوبات وقو هرين حسن شيخ محمود ايا همبل يوكو ادن مناسبة عيد او ديري امد الصوماليات اساق او دلك اللا او بريي امني ايا هرمر ادوين دينا عكال مشرح مدحوين حسن شيخ محمود ايا سو هذا القاضي حالة سياسة دي دالك غار اهان ارمها دور شوين كي يهشيس كالاقا غاري حسن شيخ محمود ايا شاعك قاضي ان صوماليا واحد ربات تدا او كيني اي تهي فلين لان تا وحي لغو هشيي سيدا دراديدنا وحوكو باقي ان وحوالي بالو فليو سيدا اي تهي سيلوغا غاشان تو قلاف حر له او يماذا iyada oo shalay aan soo heshiinay maantana wixii lagu heshiiyay in si kale aan ula dhaqanno waa waxa muddo dheer aan dhibaato ugu jirno marka waxaan ku baaqayaa in wax walba sida ay yihiin loo fuliyo ayuu hadalkiisa si raaciyay xasan sheekh maxamuud hadalkana ayaa ku soo aadaya iyadoo halkiisii uu yahay heshiiskii doorashooyinka ee ay magaalada muqdisho ku gaareen dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka banaadir si kastaba Soomaaliya ayaa wali ku jirta marxalad kala guur ah iyadoo haatan lagu wado in lagu gudagalo doorashada iyadoo lagu hormarinayo soo xulista xilibanada dhinaca kale madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo farxadda ciidda caraf la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyay sida nafurnimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee uu istaagay xoreynta dalka iyo ciribtirka ururka Al-Shabaab ay taariikhdu xusi doonto maadaama ay u soo dhabar adeegeen duruufo adag si ay u samata bixiyaan dalkooda ayuu yiri madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa bugaadiyay howlgallada socda ee ka dhanka ah argagixisada caadaystay gumaadka shacabka soomaaliyeed iyada oo geesiyaasha xoogga dalka ay guulo waaweyn ka soo hoynayaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada ayuu yiri madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa la arkayay geeda dhexdooda ciidamo fadhiya asigoo la fadhiya isla markaasina mid mid ula sheekaysanaya farmaajo ayaa dhoolo tus xoogan u diray musharaxiinta mucaaradka ee doonaya inay la tartamaan dhinaca kale waxaa la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya shuruudaha warqadaha anshaxa musharaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo account banki oo musharaxu ku shubayo khidmada lacageed ee $20,000 ee laga doonayo qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri guddigu waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta oo si waafaqsan shuruudaha xubinnimada golaha aqalka sare sida lagu shaaciyay qoraalka guddiga shuruudaha laga doonayo musharaxnimada aqalka sare ayaa kala ah kow in uu yahay muwaadin jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ah laba in dhimirkiisu dhan yahay saddex in da'diisu aysan ka yareen 25 sano afar in aanu xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5 sano ee lasoo dhaafay shan inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waaye aragnimo u dhigmanta lix in uusan ka tirsanayn ama wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada ah todoba in uu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay'adda dembi baarista ee CID-da maamul goboleed ama mid federaal ahi musharax kasta oo u tartamaya golaha aqalka sare waa inuu buuxiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bankiga guddiga doorashooyinka ayaa lagu yiri musharax kasta waxaa laga doonayaa inuu bankiga ku shubo $20,000 waa aqalka sare fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ciid wanaagsan kullu caam wa antum bilkhayr meel kastoo adduunka ka joogtaan farxad ku ciida gaar ahaan bahda calansida media xog xasaasiya ciidamada badbaado qaran oo u badan hal beel oo mushaarka laga joojiyey wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya warbaahinta ayaa ogaatay in tobaneeyo ka mid ah ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee ka dagaalamayay aagga Barmuudo iyo kilomitir 4 ay dowladda soomaaliya ka joojisay mushaarkii ay qaadan jireen ciidanka mushaaraadka laga joojiyey waxaa sidoo kale ku jira qaar ka tirsan ilaalada jeneraal Saadiq John kuwa jeneraal Indhacadde ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidan kale kuwaas oo horay uga tirsanaa militariga iyo booliiska Soomaaliya xogta ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa in ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee ku sugnaa aagga dabka iyo waqooyiga Muqdisho ay mushaarkooda qaataan kuwaas oo beel ahaan u badan Abgaal iyo Beelweynta Mursade
معد السبب تاي دولد دا سيدا غاركا يوغو بيكسا تاي عيدانكا وبادان بيشة هبر قدير حالكا كوي لاميدكا اها اي بيلاها كالي اي ولي قادان ايان مشاركو دا وحاجر تأبابول اي بلابين سياسيين كسو جيدا بيلوين تهبر قدير كواس او ورقاد عباشو اي وقود بي رئيس الوزارة سوماليا محمد حسين روبلي او كسو جيدا بيشاسي بالسا مجرتو إلا اي حد وح جواب اي اولغا هلي لما اوغا سامين تاكا دلان كارتا قوان كاسي مشارك اللوغو جوجي عيدا مدا او قيب كا اها كوي لما قع بحي بادبادا قارن قار كميد اي سراكيش مشارك اللوغا جوجي ايا ورباهين ندا قار او شيغي ان او بيك سيگار اهي كو حيا تاليها ملتريغا سوماليا جنرال ادوا يوسف راقب بلسي ورباهين تامي حيلين عدايما احرين تاسي لحريرتا احرين تان ايا داو عيسه شيزكي اي قارين قد ديكا سعودي عيدا مدى بدبادا قارن ايو رئيس الوزارة سوماليا محمد حسين روبلي كاسي او ديگا يي انان لغا اير قدان كارين عيدا كي دي دنا مدى كارور سيگا سيكا استباها آتي سفر سميسان ايو مدح وينا وقت يوكا دعي محمد عبدالله فرماجو ولا دغالما يا اما ارغود شوقو سمينيا عيدمدي كهر استاغي ان او مود لو سنه اهي كرسي فيلا سومالي كره هيستو دينا عكل مدحوينه وقتي او كدعي محمد عبد الله فرماجو ايا امده سومالياد او سو ديري دمبالك عيد عرفو فرماجو ايا يري مالمها بركايسن عيد عرفو وا مالما كسنتن خيرك اي عبادته iyadoo dadka muslimiinta ahi ay ku hawlan yihiin gudashada waajibaadka xajka walow sanadkani aysan u suurta gelin muslimiin badan in ay gudaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka caabuq 19 waxa uu yiri si gaar ah waxaan hanbalyo iyo bagaadin u diraya dhamaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ahi oo har iyo habeen u taagan difaaca qarankooda gaar ahaan waxaan hanbalyo u diraya halyeeyadeena ku qaadanaya maalmahan barakeysan furimaha dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka ugu dambeyntii waxa alle ka baryaya in ciidan ciideeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo midnimo horumar iyo amni buuxa sidoo kale waxa alle ka baryaya inuu u naxariisto dhammaan dadkeenii naftooda u huray difaaca iyo horumarka dalkeena ayuu yiri madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee dhammaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo kala gooni gooni ah ayaa u hambalyeeyey maalinta ciidda ah isla markaasina ummadda soomaaliyeed ilaahay ugu baryay barwaaqo nabad amni iyo caafimaad inuu ilaahay ku gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale dhinaca kale wiilka marxuum injineer yariiso oo warqad hanjabaad ahay loo diray madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay ahna danjiraha dowladda federaalka soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay mudane abuukar daahir cusmaan abuukar baalle ayaa warqad u diray wiilka uu dhalay marxuum yariiso allah u naxariiste maxamed cabdiraxmaan cumar oo ah xogayaha koowaad ee ergada soomaaliya ee magaalada new york ayaa warqad ka helay bishii hore 21-keedii waxaana canaan iyo shaqo joojin loogu hanjabay kala kulmay danjire abuukar baalle warqadda oo mar dhow la arkay waxay muujinaysaa in lagu eedeeyey wiilka injineer yariiso hadallo aan wanaagsanayn madax adeeg dhaqan xumo iyo waxyaabo kale inkastoo weli aan war laga haynin eedaasi loo jeediyey waxa uu kaga jawaab celiyey wiilkaasi yar warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay doonayso inay xilka ka qaado maxamed cabdiraxmaan cumar oo ah wiilkii marxuum injineer yariiso kaas oo 4 November 2019 jagada uu hadda hayo loo magacaabay si kastaba ha ahaatee injineer yariiso oo lagu dilay magaalada muqdisho ayaa wiilkiisa loo magacaabay jagadaasi iminkana waxa uu la kulmayaa canaan xoogan dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka